calanka astaanta u ah maamulka khatum waa calanka kaliya ee dhigu daatay calamada maamul goboladeeda Soomaaliya halyeeyay badan ay u nafwaayeen halka qaar kalena u dhaawacmeen sidoo calankaasi si xor ah uga baban lahaa dhamaan gobolada degmooyinka iyo deegaanada ay degan bulshada khatum isla markaana soo jiitay indhaha bulshada Soomaaliyeed maadaama uu ka turjumayo taariikhdii halgamayaashii daraawiisheed ee dhulka ka xoreeyay gumeystii Ingiriiska hadaba calankaasi quruxda badan waxaa maskaxdeeda ka indhistay marwarooda Xasan Cali oo ka mid ah hablaha qurbajoogta ee Khatumo taasoo inta badan nolosheeda u taagnayd sidii ay deegaanadan uga hirgelin lahayd maamul ay gaar u leeyihiin kaasoo astaantiisu ka dhex muuqato maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya Ruuxda Xasan Cali oo ka mid ah dadka sida gaarka looga qadariyo deegaanada SSC ayaa qayb weyn ka qaadatay halgankii xoreynta deegaanadaasi iyadoona garab iyo gaashaanba u ahayd maamulka Khatumo tan iyo markii dhidibada loo taagay sanadkii 2012. Sanadkii 2023 markii lagu dhawaaqay maamulka cusub ee SSC Khatumo, Ruuxda Xasan Cali waxay gacan weyn ka geysatay mashaariic dib u dhis iyo qalabeyn loogu sameeyay xarumihii dowladda. Inkastoo aysan ka soo muuqan baraha bulshada, hase ahaatee mar walba waxay u taagnayd horumarinta deegaanada SSC Khatumo. Maayirka caasimadda SSC Khatumo ee Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa ka marqaati kacay waxqabadka Ruuxda Xasan, isagoona uga mahadceliyay sida ay u garab istaagtay maamulkeeda. Sidoo kale waxaa loogu magacdaray Ruuxda Xasan Cali wadda ka mid ah wadooyinka halbowlaha ah ee dhex mara magaalada Laascaanood. Waxa aanu insha Allahu tacaala qof walba wuxuu deegaankan u qabtay lagu abaalmarin doonaa, lagu maamuusi doonaa, qof walba doorka uu mudan yahay. Waxaan oo ballanaynaa Ruuxda Xasan Cali iyo tiimkeeda hawlaha ballaaran ee ah qurxinta xafiisyada maamulka dowladda, ka qayb qaadashada qalabaynta qaarkood ay ka geysatay magaalada caasimadda ee Laascaanood iyo xafiisyada maamulka SSC-ba, gaar ahaan xarunta dowladda hoose. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Ruuxda Xasan Cali oo ah gabadh reer SSC-ya oo ah gabadh ka shaqeysa inay isdhinac taagto, xuquuq la qabato maamulkeeda. Ruuxda Xasan Cali, waan uga mahadcelineynaa garab istaagka ay noo samaysay ka maamul caasimad ahaan iyo qurxinta iyo hadday tahay iyo qalabaynta ay ka geysatay xarunta dowladda hoose ee caasimadda iyo xafiisyada kale maamulka dowladdaba. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa qurbajoogta oo aanu abaal weyn u hayno ka maamul ahaan inay maamul isnaac taagaan, ka qayb qaataan dhismayaasha xafiisyada xarumaha dowladda, ka qayb qaataan gaadiidka, ka qayb qaataan qalabaynta, ka qayb qaataan wax kasta oo loogu adeegayo bulshada. Waxa aanu insha Allahu tacaala qof walba wuxuu deegaankan u qabtay lagu abaalmarin doonaa, lagu maamuusi doonaa, qof walba doorka uu mudan yahay. Waxaan oo ballanaa inaynu maamulkeena shacab agaasimaha gaadiidka iyo dhulka ayaa dhankiisa qiray in Ruuxda Xasan Cali uu qalanto waddadaasi loogu magacdaray isagoona ku ammaanay waxqabadkeeda. Ka bogaadinayaa Ruuxda Xasan Cali oo ah gabar waxaweye u heelan markasta diyaar u ah in maamulkeeda daba taagnaato, garab taagnaato, hareer socoto, daba socoto. Run ahaantii kaalintay ka qaateen la garanayo. Waxaad noo soo samaysay Ruuxday waa ku mahadsan tahay. Ka madax ahaana Ruuxday aad iyo aad u mahadsan tahay, halyeeyad baa tahay. Dhowaana ogaa hore in aad calankan u samaysay. Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo awlaadaada iyo caqligaaga iyo fikirkaaga. Maahantii anigu aad baan u jeclahay dadka waxa weeye maamulkooda iyo inay mar kasta u heelanay garab istaagaan aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Ruuxda wadada loogu magacdaray wadadaas iyo wadooyin buuq way u qabantaa iyo intaa in ka badan. Marka ugu dambeyntii qaar ka mid ah haldoorka bulshada ayaa soo dhaweeyay wadadaasi loogu magacdaray Ruuxda Xasan Cali
يغونا كو امانيسيد اي مروال بهيل يهوبا ولا قرب جوكتا بلشاد يدي يمامل كيدا باه.